بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم مركه هore ilaahay ma iskale abdisaaq haddaan u soo laabtay su'aashaada jawaabteeda waxaan u arkaa maanta tilaabo weyn inay qaadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya taas oo ah in dastuurka la ansixiyay waxay ka dhigan tahay maanta maalin weyn inay u tahay 1960 kale inay nooga dhigan tahay maalin dadka kala sareynta ee dhamaatay 4 meesha ka baxda waaye waa maalin dhalinyaradeena aan ku aaminayno inaan tartanka soo galno waa maalin waxay nooga dhigan tahay siyaasiyiinta iyo dalaaleyda meesha ka bixi doonaan oo qofka tayadiisa iyo quality-giisa iyo dadnimadiisa lagu dooran doono marka aniga shakhsi ahaan aniga waxay ahayd maanta maalin weyn ahayd siyaasi dalaleey oo qaaqlaana loo joojimayo aadaynu u mahadsanayeen. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله إلهي بان مهد له لما كسيي سونقاتكي aan soonnay haddaan ka soo gudbo soonkii ilaahay na gaarsiiyey farxad weyn anugu ma oran karo wax kale kuma tilmaami karo waxaan oran karaa waa farxad ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay burburkii ka bacdi wax la isku hadlayn karo oo dastuur ama nidaam ama xeer ummad u yaala oo Soomaaliyeed hayd ma jirin waxaan maantay aad iyo aad u bogaadinayaa dastuurka maanta la ansixiyay 4 socod oo ugu horeysay inta kale in lagu darar rajaynayna waxaan kaloo rajaynayaa gobolka Banaadir xuquuqdiisa asna inuu helo aad iyo aad ba xasan sheekh ugu amaanayaa shaqada uu qabtay iyo shaqooyinkii ka horeeyay waxaan leenahay madaxweyne dhamaystir ha ka harin inta xilka joogtid xil la'aana ka bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa la yiraahdaa Suldaan Cumar Cali Ciid Jimcaale waxaan ahay Suldaanka gobolka Mudug Gaalkacyo deegaamada gobolka Mudug Gaalkacyo Suldaamadan kamid ahay waxaan soo dhaweynayaa 4 qodob oo horeyso oo la ansixiyay golaha baarlamaanka ay ansixiyeen sharci dejintu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dadka gobolka Gaalkacyo jooga ama gobolka Mudug oo afkooda aniga ka hadlaya dhaqanka iyo bulshada arintaasi arin aad iyo aad nooga daadegtay weeyo aad iyo aad maartay aan ugu faraxnay Soomaaliya waxay ku socotaa meel guul leh golaha shacabku u horseedeen dhammaantii golaha shacabka waa idin hambalyeynaya golaha shacabka oo dowladda federaalka magaalada Muqdisho dhammaantii waa idin hambalyeynaya madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay hogaankii jira weeye hoggaan jira Allah ka dhigo hoggaankii jira tahay ra'iisul wasaaraha Xamsa waa hambalyeynaya golaha baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyeynaya golaha wasiirada waa hambalyeynaya dawladda Soomaaliya ay ku najixi lahayd oo shidaalka soo saari lahayd oo saliidda batroolka soo saari lahayd oo macdanta waddanka ku duugan soo saari lahayd oo badda kheyraadka ka soo saari lahayd oo dalka Soomaaliya nabadda ka dhalin lahayd oo qawaariijtii ururka al-shabaab cidib tiri lahayd iyo halka ka muuqata waxaan leenahay soo dhawaada intiina xilka hayso mas'uuliyadda madaxweynuhu ugu sareeyo karaama haydin gaarto waxaan jecelnahay dawladdu waqtigeeda haday dhamaysato hoggaanka maanta haya inuu ka sii taliyaan jecelnahay hoggaanka maanta haya ka sii taliyaan jecelnahay Soomaaliya oday wax saxiixa oo inta geed iskula laaba laaluush uu siiyo wax macnaa dadka u keeni maayo macna waxa leh qof iyo cod baa macna leh maanta qof iyo cod baa la ansixiyay waa guul nin walba darajadiisa Soomaaliyeed asagoo cidna ku gabanayno samaacadiisa iyo kalsoonidiisa isticmaalahay ayuu codkiisa helaya oo madaxnimo helaya oday laaluushu talasiye geed isku lamaaniyay geed kula maahsan oo ninku rabo soo saarto ceel u dhahaya oo dafahayo daguugaya soo saaraya ilaahay baa naga koriyay الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryayaa dhammaanteen ilaahay inuu suuqay dambi dhaafo maarta dariiqa mustaqiimka ilaahay inuu duubo waxa lagu jira bariyada dambe Ramadaankii oo habeenkii ayaantii barakada badneed ay ku jirto ilaahay hana waafajiyana dhammaanteen muslimiintana meel kasta ay joogaan Allah u gargaaro musliga jirana aqriya duuba Allah ka qaado olka jooga oo maarta hayo oo shabaabka iyo shidada iyo qurbada ilaahay naga faydo muslimiintana maslaxad caam ah Allah dhaxdigo waxaan maanta ka hambalyeynaya dastuurka la ansixiyay 4 ugu horeysa
aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo golaha xukuumadda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hambalyo aad baan ugu faraxsannahay cutubiyada dhiman oo muhiimka ah oo maaragtay in la ansixiyaan u baaqina oo dhammaystiraan insha allahu tacaala waxa weeye gacanna ku haya shaqada iyo nidaamka ah shaqada kalena gacanta sida cadowga lagu difaaci lahaa shaqada u wadeena ha ka habsaanina si laba jibaara madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha baarlamaanka iyo madaxa iyo xukuumadda dhammaanteed oo hambalyeynaya shacabka Soomaaliyeed waxaa leenahay guul way ku soo degtay